waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay Soomaaliland Soomaaliland inaan la shaqeynay inaan la shaqeynay mid la shaqeynayna lacag ka qaadan doonin mid la shaqeynayna lacag ka qaadan doonin iyadana lacag ka qaadan doonin iyadana lacag ka qaadan doonin maamulka SSC-na helgankiisa aanan ka hor iman doonin maamulka SSC-na helgankiisa aanan ka hor iman doonin daacadnimana aan ugu shaqeyn doono daacadnimana aan ugu shaqeyn doono ma wallahi ba wa igu wallahi billahi ba wa billahi ma ku tallahi ba wa igu tallahi Allahu Akbar halkana dawladda hoose ee degmada Laascanood duqa degmada Laascanood ay weeliyaan xuqaasha beesha jaamac siyaad waxay kula naqateen inta badan gudoomiyasha degmooyinka ama heer tulooyinka degmooyinka dhaca galbeedka magaalada Laascanood oo ay ka mid ahaayeen tulasamakaab dabansaar iyo deegaanka kale kuwaas oo odayaasha iyo waxgaradka beelweynta jaamac siyaad ay ku dhaahiyeen isla mar ahaantaasna ay ku dhaariyeen qaar ka mid ah gudoomiyashaasi oo yimi magaalada Laascanood kuwaas oo ku dhaartay in hadda wixii ka dambeeya ay qayb weyn ka qaadan doonaan halganka iyo xoreynta deegaanka sool sanaag yacayn ka socda ay wadaan hoggaanka dhaqanka iyo sidoo kale guddida 33 iyo ciidamada deegaanada SSC kulankan oo ay ka hadleen duqa degmada Laascanood iyo xuqaasha beelweynta jaamac siyaad ayaa waxa hadaladooda ka mid ahaa ilaa alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah awalan ilaahay baa mahadlay mahadda maanta sugnaatay maanta oo ah 2 June 2023 ah maalin jimca ah oo khayr badan oo fadilan waxaanu madashan oo ah howlkii dawladda hoose shir uga qabsomay xayir tuulayaashii deegaanada dhamasaar ee Laasadeer ee dhamasaar ee Tuulasamakaab ee iyo gudiyadoodii iyo niman kale oo dhalinyaro ah iyo odayaal bay isugu jira oo ku noolaa deegaanada dhamasaar iyo Tuulasamakaab iyo Yuguri iyo odayaasha dhaqanka iyo taliyaha ciidanka beesha jaamac siyaad baashir dhexmaray shirkaasi wuxuu ahaa nuxurkiisu in deegaanada cadawgu haysto iyo kuwii laga xoreeyeyba ee dhowaan laga xoreeyey sida dhamasaar oo kale ee haddana ku jira gacanta dadka deegaanka iskale ee SSC ku jira in ay noqdaan dad isla falgala wada shaqeeya is-aamina wada shaqayntii hore ay nimankaasi la lahaayeen maamulka Soomaaliland haday tahay kuwa beesha isaaq iyo haday tahay kuwa beesha dhulbahante ay halka kaga tagaan wixii iminka ka bilowdana ay noqdaan niman u shaqeynaya SSC kulankeegu maanta intaas u daarnaa mar labaad iyo mar saddexaadba way soo dhaweynayaa hay'ad tuulayaasha Tuulasamakaab iyo Dhabasaar sidaad ka warhaysaan Tuulasamakaab waxaa wali gacanta ku haysta cadawga maamulka Soomaaliland iyo nimanka kiraalayaasha ay la shaqeysta ee deegaanka ka soo jeeda iyo guuriyaga gacanta ku haya guumaysan iyaga gacanta ku haya deegaanada inta kale waa xor Dhamasaar waa xor Balharac waa xor waxaa gacanta ku haysta dadkii deegaanka waxaanu nimanka wada galnay Axdi iyo Aamin waa niman 12 nin ah waxaa ku jira 2 heer tuule waxaa ku jira gudiyadoodii la shaqeynayay waxaa ku jira rag kale oo rag karmeed ah ama meel ku toos ah markii horena nimanka la shaqeynayay oo waayo la shaqeynta waxay deegaanadoodii bay gacanta ku hayeen sida awgeed waxaanu Ilaahay horti maanta ballan ku galnay sida aad arkiisiin inay nimankaasi laga bilaabo maanta oo jimca ah aan dib loogu xaman doonin inay Soomaaliland la shaqeynayaan aan dib loogu xaman doonin inay dhaqaale ka qaataan aan dib loogu xaman doonin inay dadkooda hagaajinayaan annaguna waanu aaminay saacadda laga bilaabo waxaanu nahay annaga iyo odayaashii halka ku sugan ee 5 bilood halganka ku soo jiray iyo iyagu dad halganka xaq u dirirka u siman waxaan leeyahay kitaab jaamacabaad gacanta saarteen kitaabka waynu garanaynaa qiimaha uu leeyahay nin dhintay oo boqolla abaa lagaga tagaa oo laga samraa waxaan filayaa 12 niman xaasil ah inay kuma jiro niman mas'uul ah kuma jiro dhaartana waxay socotaaba la yiri 3 abay socotaa qofkii maanta halka kitaabka dhaarta uu maray wax ka soo celiyo oo axdiga uu Ilaahay la galay fulin waaya Ilaahay baa la xisaabtami doona awaaqibkeedana uu helaya waxaan rajaynaynaa si kalsooni leh oo tulima leh oo helima leh inaan u wada shaqeyno dantina naga wada shaqeyno
arinta maanta laascaanood ka socota iyo deegaanada hoos yimaada waa arin fi sabiilillaahi, waa arin ilaahay loogu dhowaanayo. Sababtu waxa weeye nin waliba gurigiisiibuu ku jiraa, weerar lagu yahay. Waxa aan leeyahay halganka qasayno inoo ballana, inaynu wax iska celinaa inoo ballana, inaynu u midownaa inoo ballana, inaynu dhaqaalaheena ku bixinaa inoo ballana, inaynu cadowga iska kicinaa inoo ballana. Inagu saanu mar walba aynu sheegno deegaanadeenna weerar kuma nihin. Soomaaliya waa qabaa'ilo, waa kala reero. Wax sharci oo Soomaaliya ka dhexaysa waxaa jirta dowladda Soomaaliyeed ee caalamku yaqaano. Wixii ka sokeeya ama state iyo maamul goboleed ha noqoto ama jamhuur ha noqoto waa qabili. Inagu qabeen deegaanada beesha Isaaq duulaan kuma nihin, ma rabno oog, ma rabno habar heshay, ma rabno deegaanadooda, ma rabno caynaba, ma rabno, kuma socono. Waxay nagu haystaan waa deegaanadayadii. Ninka maanta deegaanada ka soo jeeda ee Harti ama Faqishini ama Gabooyi ee deegaankan xaq ku leh ee Ilaahay ku abuuray ee maanta nimanka Isaaq la shaqeeya waa nin garaadlaawo ah, waa nin caadaqaata ah, waa niman Ilaahay iyo ragtoonna aan aqoon. Waxaa inoo ballaana inaynu wax iska celinno oo aynu xaqii Ilaahayna fari aynu gudanno oo aynu cirdigeena iyo sharafteena difaacanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha madashan ku sugan ee mar walba u heelan halganka iyo kamarad dhalintiisa. Bishu tahay laba bisha lixaad ay ku beegan tahay taariikhdu. Labadii bisha lixaad oo ay tahay maalin Jimco ah, halka waxaa fadhiya odayaashii jaac siyaad iyo rag deegaankii jaac siyaad iyo rag deegaankii jaac siyaad nooga yimi oo tiradoodu 13 ay tahay. Raggaasi waa heer Dhamasaareed, waa heer Shululxeed, waa heer Ballaharac. Raggaasi tuulo Samakaab iyo Yagoori Dhamasaar waa raggii deegaanka ku ahaa. Waxaan u malaynayaa cadowga halkaa degan ee ay isku dhowaayeen ayay ka soo fogaadeen. SSC iyo halganka dhulbahanta ku jiro iyo Harti ayay ku soo dhowaadeen, lar mowquf yihiin. Waxay sheegeen inay mowqufka Harti taagan yahay ay qaateen iyo halganka SSC oo ku dhimanayaan oo ku dagaalamayaan oo dhiiggooda u daadinayaan oo naftooda u hurayaan ayay halkan ka cadayn doonaan ama ka cadeeyeen. Waxayna ka soo fogaadeen cadowga SNM iyo maamulka dhigaha leh inaa biixi inaanay la mowquf ahayn lana shaqayn doonin, waxna u qaban doonin arrin caynkaasaba halkan maanta ka dhacaysa. Iyagaa hadalkooda ku hadlaya, iyagaa mowqufkooda sheegaya. Arrintaas baanu odayaal ka nahay maanta halka u fadhinaa. Waxaanu fariin halka u marinaynaa hadaanu odayaasha jaac siyaad, maamulka SSC iyo Harti iyo intii cadow ay isu noqdeen ama cadow isu ahaayeen SNN iyo Harti SSC, in raggaasi maanta aan dib loogu tuumi doonin nimankaa SNN, aanay la shaqayn doonin, aanay sir u sheegi doonin, aanay wax u qaban doonin, ay tolkood la dhimanayaan. Intaa unbay halka ka cadayn doonaan annaguna. Fariintaa waxaanu faraynaa oo u gudbinaynaa Harti iyo Daarood iyo SSC in dhulbahanta beri ka yahay SNN. Waa intii u dambaysay. Haddii wax kale joogaano sidan oo kale u imaan doonaa. Maanta lagu tuumi maayo wax yar maahe oo in cambaasho wato maahe, in maanta nin dhulbahanta ah isagoo ninkii kale dhiiggiisii daadanaya uu maanta la shaqeeyo SNN dib loogu tuumi maayo, waxa weeye dagaalka gala, dagaalka galaan matala iyo wixii la mid ah iyo nooga baxa wadanka yar. Sidii garadadeedu hadleen,
baan ku gowracna nooga baxa wadanka iyaga gobolka ka baxa dhulka dhulbaanta ka baxa garaad jaamac garaad ismaaciil baa yidhi waa ku gowracna garaad jaamac garaad cayina wuxuu yidhi galab dagaal dagaalkaanu gelayna wax maanta warmiya waxaynu harsan yihin noogama harsana waxba waxaanu ku khasbannahay hadalka ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka SSC iyo maamulka SSC iyo mowqifka daarood baanu ku khasbannahay bismillaahi raxmaani raxiim saaka oo ay taariikhdu tahay 2 June 2023 waxaanu halkan ku soo dhaweynaa rag 12 nina oo isugu jira axmed siciid iyo jaamac siyaad raggaasi waa raggii barakacyaashii ka soo barakacay tuulo samakaab yagoori adhe cadeeye iyo rag dhamasaar joogay laftigeeda maamulka dhigyacabka SNM markii aanu istiilay ee aanu laascanood ku kala tagnay sidaad ogtihiinba waxay sabada dhigteen deegaanada aan haddeerta kor ku soo sheegay ee samakaab adhe cadeeye iyo yagoori waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeesheen dadyowgii ay ku qabsadeen meesha ragga kan 12-ka ahi waa rag ka yimid deegaanada maamulka SNM-na waxaa noo dhaxay saxaabad iyo dagaal iyo kala go isdhexmar nooma dhexeeyo maadaama ay muddo nagaga dambeeyeen la joogista deegaanada ay joogeen waxaana kala galay tuun saaka waxaanu raggan halkan ugu yaadhnay inaanu kalsooni wada dhisanno xogtooda helo iswaraysanno waxyaabihii looga baahan yahay ee kalsoonidu ku dhismaysana aanu marinno marka saaka halka kan waxaanu ku maraynaa kitaab waxaanu ka qabanaynaa saxaafad qof walba wuxuu ku caddaynayaa dareenkiisa iyo dadkiisa harti dhulbahante SSC inuu la mowqif yahay nimanka cadowga ah ama saameyn ha ku yeeshan ama iyo ku yeelan inuu beri ka yahay oo aanu luku lahayn una shaqayn lana shaqayn doonin lana sheekaysan doonin waxna u qaban doonin ayaa halka ka caddaynaya markay intaa dhammaystiraan waxay ka mid noqonayaan dadweynihii SSC oo walba ay ka mid ahaayeen ayay mar labaad si dhaba oo kalsooni leh uga mid noqonayaan waxaa sidaa kays oo yidhi gala dagaalka baa sugaysa geesta kale gudoomiyeyaasha tuulooyinka dhaca galbeedka magaalada Laascanood oo isla dowladda hoose ee degmada Laascanood maanta lagu dhaariyay waxay sheegeen in hadda iyo wixii ka dambeeya ay ka qayb qaadan doonaan halganka xoreynta ee deegaanada Sool Sanaag Yacayn waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay Soomaaliland Soomaaliland inaanan la shaqeynayn inaanan la shaqeynayn mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin iyadana lacag ka qaadan doonin iyadana lacag ka qaadan doonin maamulka SSC-na helgankiisa aan ka hor iman doonin maamulka SSC-na helgankiisa aan ka hor iman doonin daacadnimana aan ugu shaqeyn doono daacadnimana aan ugu shaqeyn doono ma wallaahi ba waa igu wallaahi billaahi ba waa billaahi ma ku tallaahi waa igu tallaahi Allahu Akbar magaca Ilaahay waan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay maamulka Soomaaliland maamulka Soomaaliland inaanan la shaqeynayn inaanan la shaqeynayn lacagna ka qaadanay lacagna ka qaadanay mid la shaqeeyana lacag ka qaadanay mid la shaqeeyana lacag ka qaadanay halganka SSC-na daacadaanu hayo horumarkiisa halganka SSC iyo horumarkiisana daacadaanu hayo ma wallaahi ba way igu wallaahi ma billaahi ba wa billaahi ma tullaahi ba wa tullaahi Allahu Akbar Allahu Akbar arnaya magaca Ilaahay waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay maamulka Soomaaliland maamulka Soomaaliland inaanan la shaqeynayn inaanan la shaqeynayn oo lacag ka qaadanay lacag ka qaadanay mid la shaqeeyana lacag ka qaadanay mid la shaqeeyana lacag ka qaadanay halganka SSC-na daacad u ah iyo horumarkeeda halganka SSC-na daacad u ah iyo horumarkeeda ma wallaahi ba ma wallaahi ma billaahi ba ma billaahi ma tullaahi ba ma tullaahi Allahu Akbar dhaarinaya magaca Ilaahay Soomaali maamulka Soomaaliland maamulka SSC inaanan la shaqeynayn inaanan la shaqeynayn mid la shaqeeyana la shaqeynay mid la shaqeeyana la shaqeynay lacagna aan ka qaadanay lacagna aan ka qaadanay horumarka SSC iyo halgankeedana aan daacad u ah halganka SSC aan ku jiray aan ku jiri doono ma wallaahi ba wallaahi ma billaahi ba billaahi ma tullaahi ba tullaahi
الله أكبر يا مقع إلهي محن كده أرنى يا مقع إلهي مملك الصومال الآن محن كده مملك الصومال الآن إن أنا العك قاضني إن أنا العك قاضني والله شقيني والله شقيني مثل شقيني أنا العك قاضني والله شقيني مثل شقيني أنا العك قاضني والله شقيني والله شقيني هل جنك إس سي يهور مركيد أنا عند عضوة هل جنك إس سي عند عضوة يهور مركيد يهور مركيد ما والله هيبة والله وبالله هيبة وبالله وتالله هيبة وتالله الله أكبر الله أكبر waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay maamulka Soomaaliland maamulka Soomaaliland inaan la shaqeynay inaan la shaqeynay lacag ka qaadanay lacag ka qaadanay min la shaqeynayna la shaqeynayna lacag ka qaadanay la shaqeynayna la shaqeynayna lacag ka qaadanay ma ee halganka SSC iyo horumarkeedana daacadaan waa halganka SSC iyo horumarkeedana daacad waxaan oo wallaahiba wallaahi ma billaahiba ma billaahi ma tollaahiba ma tollaah Allahu Akbar waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay maamulka Soomaaliland maamulka Soomaaliland inaan la shaqeynay inaan la shaqeynay lacagna ka qaadanay horno uga ma qaadan jirin haddana ka qaadanay lacagna ka qaadanay lacagna ka qaadanay mid la shaqeynayna la shaqeynayna lacag ka qaadanay mid la shaqeynayna la shaqeynayna lacagna ka qaadanay lacagna ka qaadanay halganka SSC iyo horumarkeedan aan daacad u ah halganka SSC iyo horumarkeedan aan daacad u ah awalna Soomaaliland uma shaqeyn jirin haddana dib u la shaqeyn maayo ma wallahi ugu wallahi ugu billahi ugu tala Allahu Akbar waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay maamulka Soomaaliland maamulka Soomaaliland inaan la shaqeynay inaan la shaqeynay lacag ka qaadanay lacag ka qaadanay mid la shaqeynayna la shaqeynayna lacag ka qaadanay mid la shaqeynayna la shaqeyn doonin lacagna ka qaadanay halganka SSC iyo horumarkiisana daacad aan ah halganka SSC iyo horumarkiisana daacad ah ma wallaahiba oo wallaahi wa billaahi wa billaahi ma tollaahiba wa tollaaha Allahu Akbar horan ma shaqeyn jiraan aranayaa magaca Ilaahay waxa ku dhaaranayaa magaca Ilaahay maamulka SNM maamulka SNM inaan la shaqeyn doonin inaan la shaqeyn doonin oo lacag ka qaadan doonin oo lacag ka qaadan doonin mid la shaqeynayna lacag ka qaadan doonin mid la shaqeynayna lacag ka qaadan doonin halganka SSC na daacad aanu noqonayo iyo horumarkeeda halganka SSC aan daacad u noqonayo iyo horumarkeeda ma wallahi ba way gu wallahi ma billahi ba way gu billahi ma tollaahi ba way gu tollaahi Allahu Akbar Allahu Akbar kaanta saare amaru waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay maamulka Soomaaliland maamulka Soomaaliland inaan la shaqeyn doonin inaan la shaqeyn doonin lacagna ka qaadan doonin lacagna ka qaadan doonin mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doona la shaqeynay mid la shaqeeyana lacag ka qaadan ila shaqeyn doonin lacag ka qaadan ila shaqeyn doonin halganka SSC iyo horumarkiisana aan daacad u ah halganka SSC halganka SSC iyo horumarkiisa iyo horumarkiisa aan daacad u ah cadwaahay ma wallahi ba wa wallahi ma billahi ba wa billahi ma tollaahi ba wa tollaah Allahu Akbar Allahu Akbar waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaanan Soomaaliland la shaqeynayn inaanan Soomaaliland la shaqeynayn oo la shaqeyn doonin oo la shaqeyn doonin oo mid la shaqeeyay lacag ka qaadan doonin oo mid la shaqeeyay lacag ka qaadan doonin oo lacag ay ii soo dirtay aanan qaadan doonin oo lacag ay ii soo dirtay aanan qaadan doonin oo maamulka SSC aanan dhibaato ka horkeeni doonin oo maamulka SSC aanan dhibaato ka horkeeni doonin oo aan la shaqeynayo daacadna u ahay oo aan la shaqeynayo daacadna aan ahay ma wallahi ba way ugu wallahi ma billahi ba way ugu billahi ma tollaahi ba way ugu tollaahi Allahu Akbar Allahu Akbar fariso waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay Soomaaliland Soomaaliland inaan la shaqeyn doonin inaan la shaqeyn doonin oo lacag ka qaadan doonin lacag ka qaadan doonin mid la shaqeeyana la shaqeyn doonin mid la shaqeeyana la shaqeyn doonin oo lacag ka qaadan doonin oo lacag ka qaadan doonin halganka SSC ina aan daacad ka noqon markeed waan daacad waay waan diyaar u ah wallahi waay ugu wallahi ma billahi waay ugu billahi tollaahi waay ugu tollaahi Allahu Akbar ii doon horo horo hadan la cunay maayo Ilaahay raxmaan raxiin maanta oo bisho laba tahay bishii lixaad halkan waxaanu ka cadeynaynaa dawladda hoose ee gobolka Sool ee maamulka SSC khaatuma ka taliyo waxaanu ka cadeynaynaa rag iyaga odayaasha maanta la keenay ee cadeynta laga rabo inaan horta is cadeynay markii hore cadeyn xigaalkuna way istuhmaa tuhunkuna ma xuma dalka iyaga iyo dadka iyaga la noo dhaariyay maamulka SLM ee waqti badan dalka haystay ee laga saaray ee dadka xasuuqay ee laayay aad iyo aad baanu uga xunahay waana xabad baan u dhaxaysa dagaal baan la gelinay qofka soo ha ogaado kiideen ugu xisaabtamayna inuu maanta calooshu naga sii daayo oo na arkade ilaa xaalada adduunka lana ka arkay
anigu magacaygu waa xasan salebaan aadan anigoo ka mid ah odayaasha deegaanka dhabansaar guddida deegaanka dhabansaareed ee jiidda hore ciidamada SSC anigoo ka mid ah waxaan maanta halkan ka caddaynayaa oo uga caddaynayaa cuqaasha guddida 33-ka ah ismada dhaqanka garaadada ee maamulka SSC maayarka dhammaan shacabka reer SSC halkan waxaan maanta ka caddaynaynaa waxa la yidhi caanihii maloog madmadowgal war haddii madmadowna galay xigaalkayo iyo tolkayo dhammaan waxaanu caddaynaynaa Soomaaliland inaanan ahayn lug inaanan ku lahayn hayb inaanan ku raacin siyaasad inaanan ku raacin shaqo inaanan ku raacin waa cadnahay tolkayo iyo halganka SSC ka mid baanuna dhabansaareed magaaladeeda markii hore cadow ba haystay cadowgii waa nala ka horeeyay waxa weeyeen cadowgii waa nala ka horeeyay reer SSC baa naga horeeyay dadkayga iyo shacabkayga horena wala dareen baan ahaa waana shaqeynayay haddana waa la shaqeynayaa tuhun baa laakiin na galay rag iyaga gudoomiyaha tuulo samarkaad iyo sida 10 kale oo xubnood iyo aniga 12 ka iyaga xubnood waxa weeye waanu shaqeynaynaa halkankana waa ka qayb noqonaynaa waana naloo dhaariyay cidii nagu xisaabtamaysay nala ku tumiyay lahaa Soomaaliland war Soomaaliland anaga nama dhalin haybna nala ma aha waa dadka reer Isaaq waa dadka madaficda nala dhacaya waa dadka maatadayadii laayay waa dadka laayay baa laayay dhulbahante 500 oo qof iyo 3000 oo dhaawaca waa dadka loo geystay anigu iyaga lama yaabo inta kan laayay dadka nagu tumay baan la siiyaa kala siiyaa badmahay eele wala shaqeeyaan dadkaas gaar ahaan anigu waxaan ahay dhaawaca reer SSC loo geystay ninka ugu badan baan ahay marka qofkaan iyagu tumaa waa gaali waxa weeye waana u taagnaa halkan reer SSC waana u taagnaa Soomaaliland xabad baan ka dhaxaysa iyo kala socda waa la socdaanay kuwa adeer abdiinada ay shalay ay la keyeen abulaale ka hadlayeen ka ku dhintay nin buu ahaa geel noo hayay waalaan lahayn in Cabsaal dibad buu ahaa geel ayaga meesha daaqayay soo waxaad gaartay maaha ninada ay dhigeen waxay sanaa shabaab iyo abdumadooda dhigay in abulaali iyo waxaan leeyahay in ambaashay iyo nimanka jaan asaas sheeganaya war jaan asaad ma tihiin hadaa tiin minooy kambaydin geliseen meelaha geelasha dhexdooda ah wadooyinka dadka iyo maatadu ay marayaan intaas ka baxaya abdumadoobe iyo dhulbahante shabaab maaha ninkii dhulbahante ragii baabuurtii Soomaaliland ay siisay waxa weeye ragii saraakiisha uu ahaa waxa weeye halgankay ku jiraan dadkii waxa weeye Soomaaliland ka soo baxay kii Mareykan ka yimi kii federaal ka yimi dhulbahanta ka dagaalamaya iyo hartihii lagu yimi id kale ka dagaalamay mayso waxa weeye waxa al-shabaab oo ka xun ninka cadawga raacay ee maatadiisa dilaya ee dul taagan ee xabada iyo minooyinka gelinaya ee dadkiisii xasuuqaya kaasa cadawa.